fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa horimiday golaha hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Dirir iyo hantidhowraha ku-xigeenka guud Sacad Cabdi Riiraash. Waxaana hantidhowraha guud ee qaranku golaha u jeediyey warbixinta hantidhowrka guud ee xisaab xidhka miisaaniyadda 2022. Waxaana hantidhowruhu mudanayaasha golaha wakiilada uu warbixintiisan ugu sheegay in 4 hay'adood oo ka mid ah hay'adaha macaashka sameeya Soomaaliland aanay soo diyaarin xisaab xidhkii looga baahnaa. Waxaan xisaabtoodii soo xidhin 4 hay'adood oo kala ah wakaaladda biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha ee Buurame, wakaaladda biyaha ee Burco iyo Banka Dhexe. 4 hay'adood oo ah kuwa macaashka sameeya xafiiska xisaabiya guud, waxaan ku weydiinay qoraal sababta ay u soo xidhi waayeen tirsigiisu ahaa 23 May 2022. Waxaa kaloo noogu soo jawaabay xisaabiyaha guud qoraalka ay u soo qoreen hay'adahaasu iyo waxa ay ku sababeeyeen. Sababahaas oo qaarkood la aqbali karo, qaarkoodna aan la aqbali karin. Mudanayaal, haddii aan faahfaahino sababaha aan ku horeyno wakaaladda biyaha Hargeysa. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ka mid ah hay'adihii dowladda ee miisaaniyadda loo sameeyey sanadka 2022, waxaa loo qoondeeyey inay ku talagalka miisaaniyaddeedu ahaato dakhli dhan 4,550,000,000 iyo kharash dhan 830,754,000,000 430,760,000. Waxaa la rajaynayaa inay soo xareyso faa'iido dhan 1,804,000,000 oo shilin Soomaaliland. Sida ku cad qoraalka ka soo baxay xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa laguna socodsiiyey xisaabiyaha guud, qoraalkaas oo ku taariikhaysnaa 9 Abriil 2022, waxaa xisaabiyaha guud kula socodsiiyey inaanay wakaaladda biyuhu waqti ku filan u helin inay ku soo diyaariyaan hantida maguurtada ah ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Balse xisaabiyaha guud intaan u ognahay waxa uu hore u siiyey tababaro u fududeynayay inay si hufan u diyaarin karaan, isla markaana waxaa la siiyey tusaalayaal nool ama tambalaytis. Sidaa daraaddeed, aragtihan xafiiska hantidhowrka, sababahan kor ku xusan waxa uu arkaa kuwa aan la aqbali karin marka la eego xisaab celinta iyo waajibaad ka saaran. Wakaaladda biyaha ee Buurame. Wakaaladda biyaha ee Buurame oo sanad maaliyadeedkan loo ansixiyey miisaaniyad dhan inay soo xareyso dakhli dhan 4,047,344,657 iyo kharash dhan 13,030,590,960,000, lana rajaynayo inay soo xareyso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916,000,000 oo faa'iida. Mudanayaal, wakaaladda biyaha ee Buurame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Soomaaliland sanadkii 2013. Heshiiskaas oo ay wada galeen wakaaladda horumarinta khayraadka biyaha, wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu, ahaana muddo 10 sano ah oo ku eeg 1 Oktoobar 2013. Sida ku cad qodobka 5aad faqradiisa 2aad ee heshiiska ay shirkadda wada galeen, shirkaddan waxay siinaysaa 3% dakhliga dowladda hoose ee Berbera ee dowladda hoose ee Burco, halka ay $300 ka siinayso fadhiyada guddida loo asteeyey inay u noqdaan boorka biyaha. Haddaba wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay isagoo heshiiskaasi jiro miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhli iyo kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xinsixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku saleh. Aragti ahaan, xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaas soo xidhaan maadaama heshiis dhaqangale ku jiraan. Wakaaladda biyaha ee Burco
waxaa loo ansixiyay dakhliga 19 bilyan 492 kun iyo 200 kun iyo kharash dhan 19 bilyan 492 milyan iyo 200 kun waxaana la rajaynayaa inay iskoostaan oo aanay wax faa'iido soo saarin hadaba sida ay qoraal ugu soo gudbiyeen xisaabiyaha guud uu nala wadaagay waxay ku andacoodeen in aanay inay u baahan yihiin tababar dheeraada sida ay xisaabta u xiri lahaayeen balse sida sharci u dhigaayo cid kasta oo dakhli qabata miisaaniyad waxa ku waajiba inay ka soo xisaab celiyaan xisaab celinta laga sugaayay si ay fura ugu noqoto miisaaniyadda ku xigta oo aan la'aanteed xisaab xirkaasi aanu caga isku taageynin bangiga dhexe Soomaaliland oo ka mid ahaa hay'adaha dawladda ee miisaaniyadda loo ansixiyay isagana waxaa loo ansixiyay dakhli dhan 7.4 bilyan iyo kharash dhan 2.5 bilyan kaasoo ku talagalka loo ansixiyay muujinayay inay geli doonaan deficit ama ay geli doonaan khasaare dhan 5 bilyan oo shilin Soomaaliland ah hadaba bangigu kama soo xisaab celin isna miisaaniyaddii hore xisaabiyaha guudna wuxuu la wadaagay inaanay waqti u ahayn inkastoo aanay muujin sababo cadcad oo ka reebaya inay miisaaniyadda hore ka soo xisaab celiyaan afarta hay'adood waxay ka mid ahaayeen 10 hay'adood ee miisaaniyadda loo ansixiyay ee aan ka soo xisaab celin maxamed cali aadan telefishinka star hargeysa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed